fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba aad maanta caalamka ka joogtaan ku soo rwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay maanta ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartooga oo ay ku jirto Juventus ugu dambeyntii gacanta bay ku soo rogtay ciyaartooga Delight wala Cristiano Ronaldo baa ninka qalqaalsaday yaa meel Ronaldo soo galaya maxaa laga qaban karayaa wariyaha Delightow waa warjumad suugay baa hore Ronaldo u yiri Ronaldo hore wiilka u qalqaaliyo uu iska diiday kooxii doondoraya sida Barcelona Manchester iyo PSG taladii Ronaldo uu qaatay waa Juventus soo ciyaartooga Delight wargaha ugu dambeeyay soo bandhigistiisu ayaan wax kaga sheegi doonaa qodobada kale maanta ku soo qaada doona ciyaaraha waxa kamida Arsenal oo heshiis la gaartay ciyaartooga Brazil Everton walaa waa ninkii jeega xirka qatarta badnaa iyo qodobada kale ayaan u eegi doonaa maanta ciyaaraha ku saabsan City oo kulankeed ugu horeeya maanta ciyaareysa tababarkii ugu horeeyay qaadatay Liverpool oo yanu wax badan laga filayo iyo arimo kale ayaan ku soo qaada doonaa maanta ciyaaraha oo qayb sidoo kale uu ka noqonayo xaaladdii Neymar oo uu ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ciyaartii ugu horeysay Andre Herrera Mbappe oo golal dhaliyay iyo qodobo kale ayaan ku soo qaada doonaa maanta warkeeniyo bal warkii oo faahfaahsan walle nimanka la yiraahdo warwaahe Juventus waxay xaalay waqti dambe gacanta ku soo dhigeen ciyaartooga lagu magacaabo Delight xaalay waqti dambe ayuu ninka diyaarad ka soo dagay ayuu soo dagayo isagoo diyaarad gaar ah lagu keenay magaalada Turino ninkaas waa Juventus oo iska dhaaf ninka la yiraahdo Delight ugu dambeyntii Delight uu yimid waxa uu wayaa nin dhalinyaro ah oo qatar badan oo aad loo doondoonay buu ahaayo xaalay buu ka soo dagay Juventus oo waxaanu noqonayaa ciyaartoy cajuusta marka ninkan hore Ronaldo u qalqaalay wuxuu Delight sheegay ciyaarihii iyo finishirkiintii socdeen Ronaldo baa ii wacay oo igu yiri wariyaha ma Juventus ugu la soo biirtay anuu xataa yaabyaab bay la noqotay buu leeyahay marka ugu dambeyntii Ronaldo ayaa wakiil soo bedelay wakiil Ronaldo ayaa keenay Delight kooxda Juventus kuna kilifay inuu iska diido kooxaha kale marba kabta waa kala weyn tahay magdhowr aduu yiraahdo wariyaha Delightow Juventus baan ku geynayaa micnuhu kaba waa kala weyn Ronaldo baa la hadlayo wiilkii dhan waa isku yaxyaxay war markii uu saxmay warniyo dhigay Ronaldo sida ugu dhahay war mar Ronaldo sida kugu dhahay warniyo kabtaska weyn weeyaan kabtada lama gasho kare mar Ronaldo baa ku bariyo ku dhahay Juventus ugu soo biir wariyaha ka faa'iideysan baa leeyahay kaga dalka ka waanu iska diiday Messi iyo Barcelona Paris Germany iyo macal kuwa u ciyaaray qatarta badan waxuu doortay cajuusto Juventus waniman xoog weyno Jamiligo waa haya Ronaldo sanad dambe gadaal waa ka shiran tahay Banucci Jelini oo lagu daray ninka la yiraahdo Delight saddex difaac oo shubaa lagu safaa mararka qaar ama laba no shub ayaa lagu safayaa marka Juventus xagaaga dambe Jamiligo bay aad u xiiseynaysaa iyo Juventus Serie A ma rabto waa daldashay midkaasu Ronaldo la'aan bayna daldalayeen Ronaldo la'aan bay qaadayeen iyagoo indhaha ka xirxiran hadda waxay xoog saarayaan waa Jamiligo sanadkii hore ilma yaro ku mucjisoobaya ilmaha ajkasa maradu karidayo balaaya ku noqday sanadkan sa Juventus waxay doonaysaa inay ku guuleysato markii ugu horeysay ciyaaraha kan tan iyo 1996 Juventus kuma aanu guuleysan ciyaaraha kan ee dhagweynaha tan iyo muddada taa dhowr mar bay finaladu tageen waana lagu garaacay cala ay xal ninkii xaalay Turin buu ka dagay waxaan ugu wareegayaa cajuusta 63 milyan Delight wuxuu tijaabad caafimaad maraya maanta 4 bari iyo qabiisan waa la soo bandhigayaa Ronaldo ayaana ka shaqeeyo arinka kan waxaan xitaa sidoo kale noqonayaa ciyaaryahanka labaad ugu mushaarka badan kooxda Juventus buu noqonayaayo kadib waxa ka mushaar badnaanaya Cristiano Ronaldo ninka nin waaweyn waa ninka nin ciyaar ma galo waa ninka labaad Juventus ugu mushaarka badan buu noqonayaa marka laga tago Ronaldo oo ka koowaad ah marka Delight waa Juventus soobayo maanta tijaabadu berina waa la soo bandhigayaa shubku tashtahay talyaani wuxuu kama qaban karaa kuwa joogo talyaani Ronaldo la'aan baan wax laga iyadoo Juventus haysa Ronaldo bay kooxdu talyaani iska celi waayeen nimanka la yiraahdo Juventus waxa sheekada ku socota waxa weeyaan dadka Jamiligo u haya Barcelona oo kale waxay sanad dambe leedahay anuu 4 sano koobkan ma qaadin waan rabaa wayagu soo gursmaanay Real Madrid waxay leedahay sanadkii hore anuu geedkayga waa koobkan aan iska leh sanadkan waa ka maqnaa sanadka inaan qaadan rabaa uu leeyahay Zidane marka Juventus waa soo adkeynaysaayo Liverpool waxay noqotay wax balaayaan bariyaan la celi kari laba sano xiriir final gaaray marka saddexaadna laga yaabo inay tagi karaan marka ogaada Juventus waa soo adkeysay gadaal Ronaldo waa ka shiran tahay hadda waa dhalinaya gadaal lagu xiran tahay waa farinaya goolashu gadaal waa ka xiran tahay sanadkii hore markuu dhalay gadaal laga sii dhalay waa furneed gadaashiisu marka Delight waa kaayad arkaysaan waa Juventus soobay maanta uu tijaabadu maraya berina waa la soo bandhigayaa waxaa kale oo uu miisaaniyana maanta ciyaaraha iyo arimaha ugu waaweyn suuqa liibsiga ciyaartooga
tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Germany Thomas Tuchel ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay Neymar bishii waxay hal ciyaartay ciyaar saaxiibtinimo ah markaas ba tababaruhu waxa la weydiyay xaaladda Neymar waxaanu Tuchel cadeeyay in aanu aritiska waxba ka yaani faragelin doonin asaga laakiin waxaan ogaa wiiray inuu Neymar ka tagay kooxda bishii ka hor intaan la bilaabin Copa America waxa uu yiri waan ogaa Neymar inuu baxayo oo uu doon inuu baxo ka hor Copa America intaan la bilaabin baan ogaa buu leeyahay laakiin mowduucaasu waa mowduuc u dhaxeeya kooxda Neymar oo aniga kabsahay gelin u leeyahay aanu warkaas ha ii dhiibina wax walba iska cadiin buu leeyahayo asagu iyo kooxdu arintan u taala laakiin aan waxaan ogaa wuxuu ninkan inuu baxayo markii intaanu bilaaban ciyaaraha Copa America markaa wuxuu leeyahay Neymar aan waan ogaaba inuu doonayo inuu baxo inuu doonayo markaa waa labada oo isku dhaafu leeyahay PSG iyaga wixii xitaa warku ugu dambeeyay leeyin PSG Neymar waa PSG wax laga ma qaadi karo aan markaa kuush PSG wax laga ma qaadi karo hadda wixii warku u leeyin PSG Neymar wuxuu ku kalifayaan inuu san kubada cagta lagu damba saarin tan 2022 haduu Neymar yiraado xoog xoog isku dadayo PSG sidee ku sameeyay ugu leeyin Rabiot bay ku sameeyin doonaan Rabiot maxaa lagu sameeyay oo hadda Juventus ku biiray Rabiot January Janaayo ku biiray gaaray kooxda maxaa yiraahday Barcelona markii uu yiri waan baxayaa oo baxayaa uu yiri markaa waxa lagu sameeyay kooxda dibadda waan u ciyaarin waa iska fariisiyay xataa ilmaha yariska uu la tababaranay muddo dhowr bilood maan u ciyaarin Rabiot kana waxa lagu leeyahay waxay wararku leeyihiin in PSG ay Neymar ugu hanjabeen inay ku qasbi karaan inaan wax kubada ciyaarin inta heshiiskiisu ka dhacay 2022 ilaa 2022 admood fadhinaysa la yiri haddaad buuqbuuq i keento marka PSG ciyaartoogu way dhibaan ciyaartu waa saaska ogolaanaya waa bislaana marka dambe waruu iska joogay oo iska leeyahay marka PSG Neymar waa tuu ku qasbayo laakiin wax ilayn baan leeyahay ciyaaruhu ma noo ciyaari sida 2022 ilaa heshiiska ka dhameysanaysana halkaan baad joogaysaa marka xaaladu Neymar sidaabay maraysaayo wararka doona wax ku soo kordha cida guuleysta PSG iyo nimanka la yiraahdo Barcelona iyo macal Neymarba laakiin iyagu xataa waa ku xun tahay inay haysato nin aan ku faraxsanayn kooxdu maxay yelay dhar qolka badda qolka albadarashada saaxiibada kooxdu isku diraya xataayo uma fiicna laakiin garaac bay suusi doonaan baa leeyahayo hadduu is adkeeyo waxay dhihi doonaan baa leeyahay sida warku leeyihiin dhoome ciyaareysid ilaa 2022 iska fariisa aduna koox kale ma u ciyaareysid PSG baana xalay kulankeedii ugu horeeyay ku adkaatay gool gaaray 6 gool iyo gool ciyaartooga lagu magacaabo Andre Herrera ayaa ciyaar isugu horeeyay wacdara dhigayo PSG u saftay waliba waxay ka badiyeen kooxda Dynamo Dresden 6 gool laba kamid waxa dhaliyay cunugii gaabnaa Mbappe Sarabia ayaa xitaa kulankii isugu horeeyay PSG u ciyaaray marka waa kaayo Mbappe gaabnaana xalay shabaq waa furay warka ugu dambeeyayna maanta ciyaaraha waxa ayna kamida ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu cadeynayaa Pogba in lagu qanciyo inuu kooxda sii joogo Manchester waxay ku dadaalaysaa Pogba inuu sii joogo kooxda Solskjaer baana ka dhaadhicnimid taa warin oday ma ogtahay waa furbe midkan yar waa iska dheeriyaa mooyaan waa iska yaraa ilma asagu xataa Pogba uu qalqaalan wuxuu leeyahay war soo aduma doonin isbeddel cusub aniga Manchester kugu siinayaa leeyahay isbeddel cusub new challenge soo ma doonin aniga kugu siinayaa leeyahay Manchester waad arki doontaa xagaagan baa leeyahay koox waxaan ku wada leeyahay Pogba shidan koox bogbow koox shidan oo marad aan karin baan ku wadaa uu leeyahay marka wuxuu ku qalqaalinayaa ciyaartooga kanu inuu kooxdu sii joogo halkan baa challenge cusub kaaga dhigaya uu leeyahay Manchester ka duwan Manchester tii hore ayaan ku hayaa bogbow marka bogbow qalqaalis baa lagu jiraa baa leeyahay inuu kooxdu sii joogo xitaa warar ayaa waxay sheegayaan Fred wuxuu ku laabtay tababarka kooxda Manchester ay ku sameeyaan wadanka Australia ciyaartoogu ayaa baryahan iska waxa weeyaan xaflada guurkiisa dhigelay baryahan xitaa mustaqbalkiisa kooxdu waa laga cabsii qabay in la iska fasaxay baa loo maleeyay laakiin tababaruhu markuu la hadlay baa leeyahay ciyaartoogu wuxuu qayb ka yahay ciyaartoogu Manchester xagaaga dambe u ciyaari doona marka tababarkii uu ku laabtay baa lagu leeyahay Master Fred oo nin Brazil ah Faraydku wax sidaas cumad badan maan waxay sanadka hore baran arki doonaa sanadkan haduu cumad ku tuur noqday hadii kale waan bal iska farad faradeenay muyaani wax saas maan waxay nig waa iska yaa aad ma qashub khatar badan maan waxayn waan arki doonaa Fred Milanna waxay warar ku leeyin waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartooga kooxda kubada cagta United ninka lagu magacaabo Eric Bailly Man United waxaa laga yaabaa Harry Maguire inay qaadato sasdaraada difaaciyada oo qaar inay fasaxan bay noqon doontaa Milan ayaa doonaysa 18 inay ku qaadato ciyaartooga lagu magacaabo Eric Bailly oo Manchester u ciyaaro waa nin shub oo khatar badan oo difaac ku diqfooyaana haddaba ninka kan Milan markii hore waxay doonaysay Lovren laakiin way ku warartay lidaanka ciyaartooga Dijalo sas daradid waxay doonteen ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Eric oo ah nin 25 jira haddaan wadno dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waxay warar kugu dambeeyay leeyihiin Arsenal waxay heshiis la gaartay baa lagu leeyahay ciyaariyahanka lagu magacaabo Everton waaw war aan la waa curatay ya war waa heshiisay ha heshiis baa la gaaray lagu leeyahay cidda waa kacsan tahay ya cidda waa kacsan shalowna imri wuxuu lahaa nasuga waxbaan soo wadnaa ayuu idin lahaa shalowad arkaysa suuqa naga warsigu leeyahay dulqaad yeesha
هذا واحد ورك جدًا بيورجيس إكل نقرا يوم حليين أرسنال هشيش صدني لح ملين بيلا جارتي عيارتوجا برازيل إكوب أمريكا وعذر ذا كان جاي إنك لو ما جعوا إف إيفرتون سوريز إنك كانوا أرسنال هشيش كل جارتي وإنك كو جوليستي جولين تي نمايت عياري كوب أمريكا ميل ميسي جوجو ميل تشيميس جوجو ميل بلايرن جوكتو وإنك كو جوليستي جولين تي ولا يهي مارك أرسنال هشيش بيلا جارتي بالقول يا عيارتوجا جريمية حتى ورا أي شيء جيا ده وحال اللي يهي دختر كأرسنال وحوسف ريدونا برازيل سو عيارتوجا تجاوب هالكاس وصو مريو واريا عنا لوا عورتي مانتا واريا هدات رير أن ربنا مانتا أن هينا ويا وركودو واريا هد مانتا عنا لوا عورتي يو دولة باونا لطي أرسنال إيفرتون رب والله يا مانتا لقول ليه وصيد وركو ليهينو عيارتو شيس بل لغاري لغاتيرتو أرسنال بانا دولة يا أو نيكا أنو نيكا واكوت لغاتيرتو باد دولة يوحالكا نيكا تجاو عمفتكو مرسيد دونا نيكا مدح الحيركا قطر وان نيكا أنو واكوتو رعب مديسة عنو قب قب لو آبا كان إي أوبا ميون إلا قسيتا واريسكا تور عبا مدوا مركاي أرسنال وركو قد مي بكسدا بي ليهينو نيكا واكو دو دهي وركا قلع قد بي مانتا عيارا وحا كمدا نيكي ميسيا وحو عطسنا يابالي ليهي وحرر كودكي سكور قريي إن لقد دلقادو قناحا روسها إي لسي عياري كوب أميركو واركو إن لقو سيي يعني سخادة وحا هادا بلاوان عياري سريب كوبك أدوك أيا دوان بلاوان دورو لبدا كلاتي لبدا سريب كيسو أيا بلاوان دورو مران ديرين لبدا كون إلا توكو مركا لقودة قلو ميسي أو هال روسا او غاتي مركي وقو ريستي لوكشان تيرا كدي مركا لغاتي أيا هادا وشيغا حيرك ودن كيسا إن روسا هاسو هالكا كولانا لصو أفجارو يعني هالكا كولا حتى قناح لغا غادو لكن waxay war ku leeyeen Messi halku lan buu ka hadlay laba sanaba laga raaxayaa lagu leeyahay ciyaaraha marka waxay war ku dambay leeyeen horta kulanka caadiga ah marka laga fiiriyo marka qof ciyaariyan roos qaato ugu yaraan waxa uu seegi lahaa aduus dhaw kulan ilaa 3 bay noqon lahayd laakiin waxay doonayaan Argentina halka kulan in lagu soo reebo ganaax ciyaartoga Messi laakiin waxay ka hadlayaan baa leeyahay halkuna lagu soo reebo ganaax Messi ganaaxis hal gaabay bay leeyeen laakiin waxa ay war ku leeyeen xirirka wadanka kombolka loo yaqaan America ka arimiya wax isku dayaa Messi in ka ganaaxan ciyaaraha kubada cagta xulalka oo dhanba muddo labada sano ay soo aadan marka xaaladu waa wararsataa lagu leeyahay ciyaaraha Copa America ayuu roso ku qaatay Messi waxaan lagu warhayaa Marso labada kun labaatan labada waxa bilaaban doona ciyaaraha koobka adduunka sareebkiisa Messi markuu wuxuu doonayaa inuu ciyaaraas wadankiisa soo saaro oo durba hore ugu ciyaaro markuu Messi wuxuu yiri warganaax waa laga qaado dhimanka waxaanu laba hadlaye laakiin ganaax in la gaabiyo oo yaani Kroosiisa kulan laga dhigaa ayaa haddana la filayno waxaaba la filaya in la ganaaxi doono Messi muddo laba sano sida war ku leeyeen oo xirirka ganaaxi doonaan Messi ayaan xataa ka qayb galin xafladii biladaha lagu bixinayay Brazil ay ku guuleysteen markii ciyaartoga uu yiri war waxaan ka qayb galayaa tartan wada musuqmaasuq ah waxa kale oo uu miisanayna maanta ciyaaraha Tottenham iyo Roma waxay isdhaafsanayaan laba ciyaartoy waana ciyaartoga Toby Alderweireld oo ay ku bedelanayaan wiilka khatarta badan ee mustaqbalka leh ninka lagu magacaabo Nicola Signola Signola oo lagu daray lacag bay doonayaan inay ku bedeshaan Roma ciyaartoga lagu magacaabo warmaaya Signola iyo lacag ayaa waa ninka la yiraahdo Toby Alderweireld oo lagu dari lacag ayaa waxa la siinayaa Roma Romana waxa laga soo qaadanayaa inanka daada yar ee mustaqbalka la tanjirku qadka dhex ka ciyaara ee lagu magacaabo Signola oo 6 gool iyo xagaagi la soo dhaafay markii uu gooriyo Roma uu yimaadaba gool boodo ka dhaliyaba markuu waxa war ku leeyin Signola iyo Alderweireld oo Tottenham ciyaaraba la isdhaafsanaya waxa kale oo miisan ciyaaraha Rodgers macalinka kooxda Leicester wuxuu cadeeyay in Manchester laba dalab ay soo dirtay iyagoo Leicester ay diideen oo harim gooyay ku soo dalbadeen waxaan u leeyahay Leicester wax ka yar 90 milyan ma aqbali doonto leeyahay harim gooyay inay ku fasaxaan harim gooyay qayb ka ah ciyaarta saaxiibtinimada oo ay Leicester todobaadkan u ciyaareen shalay ciyaareen waliba ragii qaybta labaad soo galay uu ka mid ahaa marka Leicester waxay isku deysaa adkaynaysa ninkan inuu kooxda ka bixin haduu ka baxay lacag badan ay ku bedeshaan laba dalab ayaanu ka diidnay buu leeyahay ninka kanu oo shalay qaybta labaad ciyaartii ay la ciyaariyeen kooxda Scunthorpe ay la ciyaareen oo inuu ka badiyaan marka tababaraha wuxuu cadeeyay ee kooxda Leicester Harry Maguire laba dalab oo ka yimaaday Manchester inay soo diideen 90 milyan ka yarna inaan lagu iibinay ninka ka marka lacagtaas waa lacag Manchester ay ka babaqayso diideyso dhan kale Cameroon waxay xilka ka qaadeen legendiga hore AC Milan waa ninka tababaraha uu ahaa ee Lorenzo Sidorf iyo caawiyisa ninka lagu magacaabo Badri Kulaverti oo isagu ninka loo legendi ahaayo labada waxay ka shaqeynayeen oo ay ahaayeen maamulka tababare ee xulka Cameroon laakiin Cameroon ayaa laga reebay ciyaar Afrika 3 iyo 2 waxa ku reebay wadanka Nigeria taas ayaa keentay in Cameroon ay xilka ka qaadaan ciyaariyahanka caanka ah ee Sidorf waxa kale oo uu miisan maanta ciyaaraha Manchester City ayaa maanta lagu wadaa in ciyaartu ciyaartoodu ugu horeeyay ciyaaraha
koobka asian trophy la yiraahdo ama premier league asia oo manchester city ay ciyaari doonto waxaan la ciyaari doonta laba koox maanta wasamay la ciyaariso iyo sabtida soo aadano la ciyaariso kooxda kubada cagta newcastle ciyaarta uu city waxa arkaysano talaadadu waxay sameeyeen tobarkoodi ugu horeey maanta ayaa la filayaa manchester city ciyaarto ciyaartii ugu horeey iyadoo ninkii yiraahdo rodri uu wax ka ciyaari doono ciyaartaayo wasiixood cusub ee lagu magacaabo new busquets dhan kalena klopp iyo henderson iyo ragga liverpool dhanba oo ku jira fadaaj waa kay dhoola cadeen ku too baranayaan waxay ka degeen mareekanka halkaas bay tobar ku sameeyeen ciyaartoodu ugu horeey waxay la ciyaari doonaan dortmund kadib waxay la ciyaariyaan sevilla kadib waxay la ciyaarayaan lisbon waka qosol iyo madadaal iyo farxad iyo baashaal ay sameynayso kooxda yurub ugu awooda badan ee haysata champions league ee liverpool ee kulan galana waa la fasaxay waxay warar ku leeyihiin man city way fasaxday mangala waxaana u sheegtay inuu kooxda ka bixi karo ciyaartu kanu ayaa man city waxa uu iska yahay iska jooga aan ciyaarinba ma inuu ma ciyaaro isagoo tobabaraha uu ka qayb qaadanayo ciyaaraha xilli ciyaareedkaas uu diyaarinayo city ayaa loo sheegay ciyaartoogaba inuu kooxo kale raadsan karayo city ayaa ugu dambeyntii safartay oo ciyaartoogu waxay ku wargelisay inuu kooxda u rabo uu ku biiri karo yacni ugu dambeyn waa fasaxeen waxaa kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha iyo suuqa milan waxay warar ku leeyihin waxay xiiseynaysaa ciyaartooga luka modric milan waxaa hadda ragga ka mid a oo yacni madaxdu ah waxaa ka mid a suuqa u qaabilsan nin la yihaahdo boban oo uu modric jeclaan jiray isku wadan yihiin boban waa ninku ku daydo modric modric ayaa ku dayda boban boban wuxuu ahaa nin horey legend iyo croatiana ninkaas baana qalqaalinaya lagu leeyay milan uu yimaado ciyaartooga luka modric hadda waxay wararka ugu dambeeyay taryaan uu kasoo baxay inay sky sport soo qoraysaa in milan ay diyaar u tahay xagagan haddii la heli karo luka modric inay iibsadaan ninka legendiga ayaa da'diisu iska sii gabagaba tahay sodon afar jiray tahay marka milan waxay isku dayeysaa inay ninku haddii sanadkaas suuqaba uu yaallo inay qaadan karto dhan kalena barcelon ayaa waxay wararka ku leeyin waxay u sheegtay kooxaha doondoonaya malkuna ay arsenal ku jirto inaan lagu iibinin ciyaartooga wax ka yar konton milyan inaan wax ka yar konton milyan lagu iibinin waaba lacago lixdan milyana lixdan ka yar ninku lagu miimirayay barcelon leedahay malcon iyo artur mela iyo artur fidal waxay saddexdoodu tahay midkood inuu kooxda ka baxo hadduu neymar imaanayo maxaa yeelay waxaa barcelon markaas lagu qaban doonaa barnaamijka la yidhaahdo miyuu ninku yahay nin aan haysan baasaboor yurubiyaan ah tirada ciyaartooga spain loo ogol yahay kooxaha spain waxaa loo ogol yahay tiro ciyaaryahano oo aanan is yurub u dhalan oo meelaha kale america ah marka barcelon marka malcon arkiisu sidaa bay leeyihin waxay leeyihin haddii ciyaartoogu naga baxayo wax ka yar lixdan ma jirto dhan kalena dirosi ayaa qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta boca junior legendkii weynaa weyaano waxaa hadda ninkan ay wada shaqayn doonaan nicolas bordiso oo hadda directorka kooxda boca junior bordiso iyo ninkan waqtigii roma ay soo wada ciyaareen waxay warar ku leeyihin roma ninkii u ciyaari jiray waxaa laga yaaba inuu boca junior xaggeeduba qabto waxaa kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha griezmann oo ku biiray kooxda kubadda cagta barcelon oo xalay la hadlayay telefishinka barse wuxuu leeyahay maruu ka hadlayay arika mes wuxuu leeyahay marka aad fiirisa uu leeyahay basketballka lumber kow waxaa ka ah lebron james markaad kubadda cagtu fiirisan wuxuu leeyahay lumber kow waxaa ka ah messi marka haddii lebron james uu yahay sawirka n b a da ama basketballka mesena wuxuu leeyahay waa sawirka kubadda cagta oo dhan isagu wuxuu leeyahay wax cid kasta oo kale ka duwan kaas oo soddonkii sannadoodba hal mar aad arki karto marka odagu cimaamada ku tuuraya wallaahi ninka griezmann yidhahdo baashaal iyo farxad iyo qosol buu ku hayaa tobabarkii kooxda kubadda cagta ee barcelon durbur way isfahmeen rag faransiis bay meeshaas la joogaan marka odagu yimaadana xilli odagu intaanu imaanana hadda iska sii basalaynayaayo wuxuu yidhi maalowid suwaris iyo mes waa ogaa inaga cariisayhin oo go-aankiigii sanadka hore inaan barasho ku soo biri inay ka cariisayhin laakiin markaan labadoodaba gool ka caawiyo iyaga ii farxi doona uu leeyahay griezmann.